Muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Sanaa galbeedkiisa ayaa waxaa ka soo noqnoqonaysay colaad, waxaana colaadaasi dadaal weyn ku bixiyay madax dhaqameedka iyo dowladda sidii ay u soo afjari lahaayeen, hase yeeshee laguma guuleysan. Welina waanwaan iyo nabad waarta lagama gaarin galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa jira su'aalo ay dadku isweydiinayaan oo dhowr ah. Haddaba waxa inooga jawaabi doona su'aalahaasi qaar ka mid ah oo si toosa khadka ugaga jira magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, Maxamed Saleeban oo ku magac dheer Dr. Xaynoosh oo ka soo jeeda gobolka Sanaa galbeedkiisa, aqoon fara badanna u leh dadka deegaankaasi. Ugu horreyn, Dr. ku soo dhawow telefishinka bulsho, deegaan la'aanta iyo qalalaasaha gobolka Sanaag dhowr jeer ayuu soo noqnoqday, maxaa sababaya ayaa la odhan karaa? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام يا وريها يا بعد التي في وحنك الله السلام يا برشاد الصومالي لان وعلى رمضان كريم إلى هاي ماركتي هاي نقروريو كورونا فيروس إلى هاي هاي نقدر القادو سؤال شعادي رادي ويديسي colaadda soo noqonoqonaysa ee gobolka Sanaag. Anigu aragtidayda waxaan u arkaa oo ay tahay waddankan 30 sannadood hadduu eebba idankeeda leeyahay waddan iska go-doona buu ahaa oo saabeyja oo laambadi noloshu ay ka dansanaayeen nooc ay u tahayba Ethiopia wax la yaraa 13 sannadood ayay taariikhdeeda maaragtay taariikhda caalamka ka dambaysa oo ah intii Tiriyaan guweysanayay waddamada bariga oo Sanaag iyo Sool iyo ay ka yimid yihiin waddan 30 sannadood taariikhi ayna u tirsanayn weeye oo magac ahaanna Somaliland u ahaa had macnawiyanna aan Somaliland u ahayn. Sidaa darteed waa inaga oo 30 sannadood dib u celinna taariikhda sidii waqtigu ahaa gobollada galbeedka ama laysugu dilay ama xabad uga socotay. Dadka manhaj tafkiirkoodii aad ugu hooseeya hadduu eebba idankeeda leeyahay oo dee lama dhisin qofka iyo waqtiga iyo locationka uu ku nool yahayna waa wada socdaan. Dadku nabad xabad iyo dagaal unbay ka sheekaynayaan oo mataqaanaa dhaqankooda iyo culturekooda iyo markaa dadka wareysato waxa weeye dad nabad jecel oo bay ahaayeen dadku. Laakiin waxaa keenay in la isdilo oo xabadda la joojin waayo. Qaybta ugu weyn waxa weeye waddankaas oo la iska ilaabiyo rehabilitation loo sameyn way ayaa horta marka hore keentay haddaad weydiisay sababta keentay aad iyo aad oo maaragtay dadku shaasi isku dileen sidaa weyn waa tahay Dr. Maxamed. Hadda waxaa jirta jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay buurta Siraadle ee galbeedka gobolka Sanaag. Haddaa tihiin aqoonyahankii iyo waxgaradkii iyo qurbajoogii galbeedka gobolka Sanaag, sidee baad u aragtaan jabhadaas? Jabhadaas horta waxay jiritaanka Somaliland anigu waxaan u arkaa inay ku tahay waxyeelo waddankan ay defeat gaarsiinayso. Dadkii dhulka deganaa baana taageeraya, dadkoodii baa doortay inay jabhad sameeyaan. Waxay kaga fursan waayeen bay arkeen arrin maaragtay hadduu eebba idankeeda leeyahay qofkii waddanka u tuulayaa uu guuxayo maaha. Laakiin waxa weeye dee arrin ay mas-uul ka yihiin hadduu eebba idankeeda leeyahay dee dowladihii isaga dambeeyey waddanka oo tan hadda u dambeysa ay joogto. Waxaan u arkaa dee markaa jabhadaas in maaragtay dee xalkeeda la galo oo tala qaran lagu galo oo hadduu eebba idankeeda leeyahay maalin walba 4 wasiir oo intay shila masii qaadaan hadhi wala dhaar dib u soo qaada aan lagu dayin dee madaxweynuhu Siraadle waa meel waddankiisa ka mid a Ethiopiaba waa tegaye dee Siraadle ha ugu tago inamadaasoo waa inamadiisii ha la soo hadlo oo ha soo masluuxo oo hadduu eebba idankeeda leeyahay inta marba la leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Hargeysa Kilaab iyo maama Kaltuun iyo muude ku haystaa balooda ku haystaa waxa weeye waa madaxweynihii qarankee dadku waa dadkiisii Siraadleedna waa dhulkiisiiye dee isagiyo dhulkiisu ha isbarteen oo ha tago wasiiranayaan ugu dirin staafkiisa ha ka haysto dhabarka ha u dhigto adeer maxaa tabanaysaasa inu qabanaa waa inuu diblomaasiyadda iyo flexibilityga madaxweynuhu waa inuu dee magaran hadduu eebba idankeeda dadka caqligooda la ciyaaraa
oo arinta aad wax looga qabtaa arintaasaan arka. Waa tahay doctor en aqoonyahanka iyo madax dhaqameedka qaar ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay leeyihiin waxa jirta waxqabad la'aan, markaas wixii lagu waayay wanaag maxabad baa lagu helayaa bay kula tahay? Adeerow, anigu arintaa sax uma arko. In xabad wax lagu doono ciidamadii qaranka ee cadowga loogu talagalay taladii baadi oo soo tala kuuma karodho. Ciidamadii qaranka waxaynu shalay aynu ogeyn ciidamadii qaranka ee cadow loogu talagalay maanta inay shacab ishuwadaan oo ay noqoto xabadii iyo diyaaraddii Hargeysa lala dhacay iyo ceelof weyn daw ma aha. Midda labaad, adeer, waxaan ku sheegayaa nin baa wuxuu yidhi inaad u caqli badan oo dadku ay u yiqiineen inuu waalan iyo hirad la odhan jiray yaa wuxuu arkay sheekh Alqoomkii wadaadkii magaalada oo dukaan haysta oo qof buu la hadlayo wuxuu miisayay sonkor iyo bariis, markaasuu mara sonkortii ku shubay kafadii bariiskii ku dul shubay. Wuxuu yidhi awdaahir oo intaa ku fashilmay intaa waa ka yaray. Horta waxaad moodaa nimay oo wixii aynu dulmigii aynu xamar kaga goolay mid maaragtay ka weyni hadda waddankeena inuu ka socdo waxa la yidhi janaadaa baxay wallaahi inaan wax ka xun sheegi buu yidhi ninkii la hadlayay xaaskii ama xabsi ammaan markii lasoo dilay. Waxa weeye niyo muqadimaad waxa muuqata in berigii hore xamar lagu dhuuman jiray qofkii maaragtay Soomaalilanay ay ku dhadhami weydo ama dee maaragtay shilma iska doonaya. Haddana jabhadaha dilaacay waad aragtaan isbedelka waddankii ku dhacay inay bari oo dhan tagto oo jabhadahaas ay ka dilaacaan bay khatar u tahay. Waddanku wuxuu u baahan yahay maxaan ku yidhaahdaa national reform. Waxaan aad aragtaa tuugu waxa muuqda ayuu xadaa ninka tuuga ay wax dadku arkaan ma xaday wax qarsoo buuxdaa waa la dhuuntaa. Bisadda markaad hilib siiso hortaaday ku cunaysaa adeer, haddiise ay kaa cadda waa la cararaysaa waa la dhuumanaysaa. Madaxdii qaranku soddonkaa sannadood waddanka markii lasoo galay ilaa maalinkaa maanta ah qaatay qaaday ahayd waddan wax laga qabtayna ma jirto. Haddii eebba idankeeda leeyahay wasiirkii halkaa hortaadu gurigii iyo cimaaradihii iyo mandaradihii kaga dhisanaya lacagtii qaranka cidina wax ka qaban mayso, dadkiina waa arkaan. Markaa waxa weeye tulubka in dib loo baandheeyaa loo baahan yahay oo wadda kala samata bixiyo. Hadduu eebba idankeeda leeyahay aan lagu noqon, hadduu eebba idankeeda leeyahay orgigii mudug, labadan orgigii mudug baa lagu noqday ka socota dagaalkan ka socda. Hadduu eebba idankeeda leeyahay Sanaag waa tahay orgigii mudug bay dowladdu ku noqotay. Waa tahay bulshada xayawaanka tashato waxay yidhaahdeen war cadow baa jira oo daaqi waa dhammaaday, aynu samaysano aynu maamul samaysano. Orgigaa mudug baa ku soo boodo maalin walba kala dira, dadka nabadooda ha loo daayo, ciidamaduna ha ka soo baxeen. Jibriil Xasan iyo Axmed Faaraxna nabadooda waa ku firan yihiin, waanu kala shaqaynaynaa haddaanu aqoonyahanahay. Sidii ticeelufayn baa loo barbaarinayaa dhaar iyo haddii eebba idankeeda leeyahay qasab la isku dhaariyo oo jujub nabadii ku iman mayso. Waxa loo baahan yahay in tanaasul badan la sameeyo, caqliga dadka caqligooda laga faa'iidaysto oo maaragtay maalin walba afarta nin ee loo diraye marra shilima sii qaadaya marra dhaar soo qaadaya maaragtay laga gudbaayaa loo baahan yahay. Waa tahay anigu kolley arrimahaasaan u arkaa adeer maaragtay inay yihiin. Midda labaad, adeer, waxaan laga yeelay nin baa beri intuu hadduu eebba idankeeda leeyahay 7 nin magtooda xunay ayuu 7 uu dilay ula yimi reerkiisii oo yaleela bixiyay. Nin baa la hadlo wuxuu ku yidhi war ma nin baa 7 caloosha ku sidayna ilaabay 7 madaxa ku siday na doonaya inuu la golo imaado lala bixi. Arrimahan hadduu eebba idankeeda leeyahay dhan bay ka raran tahay Soomaalila si fiicanha loo dheelitiro. Aad iyo aad baan adeer arrinta anigu saas aragtiyeed halkaasaan ayaan saasan u arkaade. Waa tahay dowladda haddeer waxay ku dhex jirtaa beelihii dhowaan halkaa shaqaaqadu ku dhex martay. Madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka qaar ayaa waxay ku doodayaan inay dowladdu dhexdhexaad ka ahayn daminta colaadaas. Sidaad u aragtaa adigu?
أنا واحد حقيقة إن أولاد عن واحد بدن بان أنا بكوه هاي أو تجي تي ودم بيسي أبكي عن ودقني عن وسوا ماركتي أيات مدينة كده ماتي أنا واحد أركا دولة دوين مر والبهار تو ودك فيلم ما يجينا إلا تعيش أولاد يو تقال لكن في السماء ده راحن تاسع واحد كذي سخرال هذا إلى بعدي إن إلى بدي خلاص كل استو أم مرد قولا أي سؤال ويسو قولنا أي مارتي هدو يهي بيدن كيدلي يهي أي عوائز كسارتو وحاو أركادد كالتيغة ييران وادد والعلاء وادد نشي ونيني نشي يقان النبادو ده يقا كادد وحانو لأن هاي دولدو حكلاب بحضو فراها سعد يونس نياري فرصاري يو جبريل حسن أحمد فارح نياري فرصاري أنا قام نبادو يهي قاري نو كشغي سنين waataay diktor en maxamed ma la oran kara en qurbajoog ayaa dagaalada tan iyo colaadaha soo noqnoqday ee gobolka sanaag qayb ka qaadanaya adeero anigu waxaan arkaa horta dadku inay category leeyihiin qof aqoon yar iyo jirri iyo dagaal hooga meel walba waa jooga gudahaana waa jooga dibadana waa jooga laakiin anigu waxaan qabaa qurbajooga lagama faa'iideysan een hadduu eebaydankeeda leeyahay dad qaar ama diraa waa jiraan laakiin anigu waxaan u maleynayaa in arintaas inaan qurbajooga lagu eedeeyayna eedda koobaad ay tahay maamulka meesha ka taagan oo waqti aanu hayna kuraastiisa waqti u haya living thinks to a chance maalinta wax dhacaan eeddu gacaabay af saddex wasiir diraa laakiin deenabadu waxay u baahan tahay tactic daraasad weli dowladda Soomaaliya wadankaas intaas ay ka socotay ma maqal daraasad la sameeyay oo areeraha la iska taagay oo hadduu eebaydankeeda leeyahay si fiican dee loo daraasadeeyey sababta dagaalku u socday oo ugu qaboobi la yahay waxaan u arkaa inay dowladdu adeeg ay ka mas'uul tahay en waa tahay dadka en colaada ay ka dhaxaysaa waa dad isdhalay oo wada degan oo isu dhaxay en maxay kula tahay bay nabadgelyadoodu la hana qaadi laadahay adeer waxa weeye qodobkaas oo aynu in badan rakisnay oo in badan ku noqnoqonay waxa la og yahay wadanka ee taariikhiyan dawladdi siyaad bare markay dhacday galbeedka xabar xabar iyo oday oday iyo inanba waa la isu dilay maata dux baa ka dhacay hadduu eebaydankeeda leeyahay dadka isdilayeena dee dadkan bariga ee sanaa ku abtirsadabay ahaayeen hal mar qura dadkaasu arrintaa kama aanay qayb qaadan oo dhexdooda iskama dilin kuwana waa usoo gurmanayeen xilligaa waxay ahayd xilligii la sinaa ee hadduu eebaydankeeda ay dadku ay sinaayeen maanta waxay u hana qaadi laadahay waxa weeye waxay noqotay meeshu meel suuqa oo maaragtay lagu kala iibsado siyaasadda lagu kala iibsado Soomaaliland waa meel jirri ay madax maaragtay madaxa ku sido iyo guulwada dowladdii Soomaa maxaa ku yidhaahdaa siyaad bare guulwada riday dowladdeenana maanta hadduu eebaydankeeda leeyahay dee guulwadahaasa ayaa maaragtay meel walba jooga jiri baa madaxa ku sida way madax dhaqameedkeedii laga faa'iidaystay jiri maxaad uga jeedaa diktor waxaan uga jeedaa adeer waxaan uga jeedaa adeer dad waxa loo soo diraa meesha maaragtay u ahayn aan nabadan keeni karin hadduu eebaydankeeda leeyahay capability iyo aqoon midna aanu u lahayn laakiin interest dowladda lacag qaato shaqaalaha oo iyagu wax mindiroorteen iyo dedejinaya oo hadduu eeb de inaan wadadii saxda ahayd iyo dariiqadii saxda ahayd doon marayn wuxuu ninkii rida badisaa istaqda soo iibgeeyey balcad intaanu lacagtaa qaadanayno ridaas maysi shantaas sannadood nabadaas waxa lagu waday iigu dhaqso igu dhaqso nabadda qasab ku xidho qasab ku dhaaro taasu taa weeye talabaad adeer structure-kii bulshada iyo siday isugu xidhnayd
ama wuxuu kala maqlaysay ama wuxuu kala qaadanaysay ayaa laga faashineeyay oo dadkii dad jirriya ayaa maaragtay madaxa ku sida nin $100 qaadanaya madaxa ku sida waa laga faashineeyo adeer meesha suuq bay noqotay anigu arrintaas sidaas ayaan u arkaa. Waa tahay Doctor Xaynoosh, ugu dambeyntii sidee ayaad u aragtaa in colaadda gobolka Sanaag kasoo noqnoqotay lagu soo afjari karo? Adeero, waxaan u arkaa horta colaaddaasu in lagu soo afjari karo laba qodob. Way qodob waxa weeye wadankan hayse soo gaadhay rehabilitation ha loo sameeyo. Baribar rehabilitation ha loo sameeyo oo Somaliland fan oo hargeysa 75% ay qaadato from now onward wixii ka dambeeya si wadanku isula qabsado cadow sokeeya iyo cadow shisheeya wadankii haddii eebaydankeeda leeyahay waa guranayaan oo indhaha ay ku hayaan. Dowladdii koonfureedna hadda way soo maaragtay way xoogaysatay si haddaba aynu isula jaan qaadno u wada soconno oo aynu noqonno dad isku dareena. Waxa weeye waa inaynu haddii eebaydankeeda leeyahay wadankeenu maaragtay aynaan priority kala siinay dadkeenu ay isku mid noqdaan oo dowladdu ay rehabilitation samayso oo ay u guurto bari oo ay wadanka dhan ugu yaraan 400 kilometer oo xeeba leh, beeyadii leh, xoolihii leh, beerihii leh, oo xoolahooda lagu maaragtay lagu dilaalo oo cashuurta lagaga qaado berbera. In wadanka rehabilitation loo sameeyo hadday tahay artwork dhulka shaqadiisa oo dekeda oo jiradka iyo hadday tahay maxaa ku yidhaahdaa nolosha qaybaha kale baa mushtarka iyo mashaariicda iyo dhaqtarada iyo waxbarashada iyo horta waxaan arkaa qodob inuu qodobka yahay. Qodobka labaad ee lagu xalin karo waxa weeye nabadda in dilaalka laga daayo oo dadkan shilimada ku shaqeeya laga daayo ciidamadna haddii eebaydankeedan iyo waxba yeela dadka caburin qofkii wakii galay baa ku dhammaanaya. Nabaddu waa inay ku timaadaa dhirindhirin iyo process, dadka dhulka le waa inay ka timaado, dowladna waa inay daraasad samaysa. Anu saasaan arka waxa weeye wadanka waxaa soo maray halgan macraka askari ku bilaabmay oo ah dulmiga la iskaga ridaayey kii markii uu dhammaaday waxaa loo baahnaa inuu bilaabmo macrakatul wacyi oo ah binaad xadaaraatidii macnihii dee xadaarad nolosha maaragtay wadanka looga hirgelin lahaa oo dadka human resourceka kor loogu qaadi lahaa oo hadduu eebaydankeeda leeyahay system loo samayn lahaa oo corruptionka loo ilaalin lahaa oo markaa dee wadanku gradually uu maaragtay bit by bit uu u kori lahaa. Laakiin markaa waxaa la bilaabay lobbying siyaasadeed oo ah in siyaasadda la kala iibsado ayaa 30 sannadood lagu jiray oo lacag la kala siisto oo haddii uu eebaydankeeda leeyahay dadkii danyartaa aan laga warhaynin. Waana waxaynu berigii hore xamar ku tagnay waxaasu. Waxaa loo baahan yahay bulshada reer Somaliland arrintaa iyo culimadu inay dadka aad uga wacyigeliyaan siyaasadda la kala iibsanayo oo aan maaragtay meel lagu tegaynin. Waxaan kaloo ku dari lahaa dowladdu qurbajooga inay ka faa'iidaysato waa wasaaraddan waaduu eebaydankeeda leeyahay maanta wasaaradaha ugu miisaan weyn $5 hadduu qofku bishii bixiyo wadankeenaas waa dhismaya oo administration system loo sameeyo. Taana dowladda waan kula talin lahaa marka adeen qodobkaan intaasaan ka gaaray. Waa tahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Doctor Maxamed. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Maxamed Saleebaan, Doctor Xaynoosh ku magac dheer oo si toosa khadka igaga warramayey magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark.